تاني يو واغي بربركا دالكا كديب وحا بلشادة سوماليات اي نوغدين كوا سابول اه او او نغول افوين كي كالدوانا اي ودانكا انكستو اي جيرتو سو كوشوت انكستا اه هدانولي وي موقتا ان اي جيرتو داد وباهن ان عاويمات عالمي اه اي هلان هي ادى ماندير ريليف اند ديفلوبمنت اورجانيزيشن وامد كمدا هي ادى كهول قلا اي مدوفو قوالادا با يو باكول وحين كشغيين مدوين كاسي بدان عاوين تددك اي ساميسي ابارها نفاقو دردا اي ناو بدان يهي نكوى بركاعة يو كوى ديغان با او هو يدا يو دلانك ايو ديرتهاي كالدوان هيا دها كشغيا عريمه بني ادن نمدا هدنا ماردو وحي او ديرتهاي ان مامول كيدا يو شقاليه دا اي ديغيستان او باريس اي كو سمييان ديباتوين كالدوان اي بلشاد وهيساتو او كدبنا دحدا او حيرتان سيدا يوح او قوان لهايين عبد الله حسن سني وحو هوري او سو اها قدومي كوحيغان مامولكي هوري وحو نالي هاي هي ادى ماردو حلي اذاق اي قرب سيساي بلشادة كنول ديقمدا قانساح ديري او او سي دير انا يهين داد قو اضونسان انا نقول ديباتو ينكا اباراها مارد لما يارد ديقمدن فاربيني انتو ديقمدن قاسد دير والمين انضابتي هاي ادى ديقمدا قاسد دير كتير سنتي جيك اركي وانقوب الشدة لنقا عافماتك niga daryeel ko arkay sidoo arkay xaaladda dibadda iyo waxa daraasada ee walkasta oo degmadaas baahan afar doon maardiga ay ka samaynayaan oo hoolagaas degmadaas ka hayda ay ad kale oo sida maard waran qobti degmada ka dheer waran qobti majarta maard ee la maadin la tah dadkaaga oo hufan la tah ee marabka sharci oo arkay hay'adda lana nidaam ka baa maayo ماي كوار دي ان تي مار دي دغمدا سيندر الى بيروش لو كوياو اركي دانيير كي بن ادييدا هاي تايت كلا هاي تو او انقانا بو حتى هاي تو نو او هاي ادا دمت انا نغارغنا اي هاي ادا سان كما دغان تا سا اي اركي هاي ادا سان في اخ سوايانا ابارتا يو بركا علوس اي كسو عزبوناداي مغالوينكا كونفور غلبيد او لا اوكسون يهاي كلا بربولشيديدا اني اوسو غورين غوبو كلا دوان او بركا اهان اي او دغن يهين halka qarkoodna ay deegan yihiin haddana shaqaalaha hay'adda maardu waxay xoogooda isugu geeyeen sidii loo caawin lahaa dadka abaarta iyo barakaca xoogan saameeyay iyagoona maamulka hay'adda iyo shaqaalaheeduna aysan ka soo guurin xafiisadoodii waxayna dadku ay gaarsiiyeen gurmud degdeg u ah badbaadinta noloshooda isxaaq abdi maxmuud wuxuu ka mid yahay aqoonyahanada ka soo jeeda degmada qansax dheere ee gobolka bay muddo sanadooyin ah soo joogay degmadaasi ayaa sheegay in ay cadaalad yihiin maamulka hay'adda maardo ayna u baahan yihiin in la dhiirigeliyo bayn raayso hay'adda maardo la raw ya walba in qobti shacabka aawidi samfalho ee iyo ho aafmaad ee dadka oo ee bulshada meelo ka nool walbarna qobti dawladda meena hay'adaas way fadaan ay hoob inay arro meel raayso dadkii oo bisabeyo UNICEF oo ka dadkii aafmaad ku qarmayo iyo dadsiyaan hay'adaas iyo sidoo daamame kalsooni leh shaqo qoran siyaasada aafmaadka iyo waqo qobraasi iyo galanta qaysi dashink sidoo dadkoo qabaalaysan oo dayarta iyo kaalmayaasi beerso kaar kaamu kaar oo wala ka fadhiyaan oo soo saareen soo bidi walba ma deerci sadaa dan sadayaasi oo dal furmaaneed dan furmaaneed soo biyaasi wal ugu wal kala oo saas oo kale ay joogo meel ku shaqeeyo jaran laakiin wala ka roob badan oo ardaas soo far ku wado oo meel wal ka boodahay oo uu ugna baarda yaan ku dhigay inkastoo dhaqaaluhu uu yar yahay hay'adaha bani'aadamnimada ee qaramada midoobay iyo hay'adaha kale ee la howlgala ayaa u shaqeynaya si wadajir ah waxayna gargaar bani'aadamnimo gaarsiiyeen in ka badan 2000 oo qoys laga soo bilaabo inta ay abaartu iyo barakacu soo cusboonaaday hase ahaatee waxaa jira walaac isa soo taraya oo sheegaya in mashruuca uu yar yahay dadka abaartu saameysayna ay badan tahay loona baahan yahay in la helo gargaar dheeri ah si loo daboolo baahiyaha sii kordhaya hay'ad la mid ah maardo oo qansax dheere ka shaqeysa ma jirto waxaana dhammaan hay'adaha UN ka ka codsanaynaa inay wixii gargaar ah noogu soo dhiibaan maardo waxaa sidaasi sheegaya macalin Samow Aadan oo uu ka mid yahay horjoogayaasha kaamamka magaalada qansax dheere magaalada meel ahayn maalin Samow Aadan Sheekh
مين أها الدنيا كام كمانيا وكيال الدنيا ده كسر دير حافظ الجرسور وبدي أجا كنا كنولنا هيد الأشاو مارد كسر ديرك شقياس بيشد والبطن أو أنكر سمان يا كسر دير يانك هايت إذا البطن ود إلهي يدين شيء ما يعود سلانة أن الدنيا ذو رأي أو ذو أنك هاي أن مارد لهنين كجيبه لهنين مرسيو إمان واي ee adwaray liin iib hakadeera oo xafad la soo sagaaluhu fuga roob markuu may codsadaan oo UNK iyo samfawal kasta nin hayo inay admaar dilahaneen markii codsadaan markaan ka hadlayno arimaha gargaarka iyo heeyadaha samafalka ee bulshada tabaaleysan wax gaarsiya waxaa jira dad ka mid ah siyaasiyiinta ee aan ku qanacsanayn habka ay u shaqeeyaan dadka gargaarka hormuudka ka ah ayna ku aadeeyaan musuqmaasuq iyo wax la mid ah balse sida ay sheegayaan Cabdullaahi Xasan Seney iyo Asxaaq Abdi Maxamuud Maardo ma ahan hay'ad ka shaqeysa musuqmaasuq ee bulshada si dhab ah ayay ugu wada adeegaan la shaqeynay wadan qamayna shaqeyd haddana leeyahay shaqeyo ay ma gudoomiye maamula rooga maamul kale shaqeyo ay dadna ma ya walandeer si ay shacabkana deer eedan ka diirsadeen barnaamijkaasi walay xoolankii sheegay musulmal wala aan sheegay beemo way indir si ay tasriir ninka talagalay samafalka tabaalaysan oo baarta hadda ka tiidi aba hadda saame laakiin ilaahay ku soo kiyo waa galanta kaayan manaad wala oo bulshada dadkan ka saameynta badan oo shaqeeyo hayo adduunka go'doonka ee laabaliiseeda korme oo siyaasada sagaal sano go'doon ee dadkii naftan qurna ma ka shaqeeyo hayo introoyo maarka wari sharshe ee gobolkiida sagaashan boqolkiida sagaashan ka kadeedaas iyo goobadaas ee dhalinyarada ka dhaca shaqeeyo ama Soomaali oo aragay ee horta haya ma ka aragna markii aan arroogin arkay waqti badan ah arroogi aasaaskii maarka lanka wala ku goobaday degdegno kuyeen ka abdii siyaasadda waxay lanka maarka hadda waa sheer ee hadda waa intee ee arkay kaalmiyo kubaadi ay lan Soomaali horta ka noqdayda la Caruurta da'doodu ay ka yartahay 5 sano ayaa ka mid ah kuwa ugu nugul abaarta oo sii xumaanaysa waxaana aad u yar helida cunada iyo caanaha taasoo ay ugu wacan tahay sara u kaca qiimaha badeecadaha iyo khasaaraha xoolaha hay'adda Maardu ayaa sidoo kale ka qayb qaadanaysa sidii ay wax u qaban lahaayeen hooyada iyo dhallaanka qaar ka mid ah dadka barakacyaasha ah ee ku nool mid ka mid ah kaamamka magaalada ayaa sheegaya inay ka faa'iideysteen gurmadka ay Maardo u sameysay shacabka tabaaleysan ee wali inta uu ku faa'iideysinay mashruucina siyaasade Maardo mashruucisa hay beesadi ninni qoray hanindiidi edeedan ku faa'iideysinay laakiin hadda waa degmadii wali nagatay han qabteen aadin hayne hor han qori dadkii baraka aan hayna ba xaaladiyo aad in hayna magaaladii wala kooyo ama la sheena oo la hayna markii dadkii baraka ahay xaaladiyo masugo ee way baa peesadii maardan in balan gaadi dad iyale ee aan xalni wala ku faa'idni wala aaman aan wala deeyo suuq dhiibani suuq dhiibni hadan ay wara ku fadhiina way ba fadaan in aan faa'iideey wala hanin ka dara ay magaalada gacdoon sunta ay dadku wal haysadii boqol gadadu ay san una ku sii doran wal una hayn ma lay anay walay ku fudaanay inaan faa'iido wal nin ka dar maga raasidu nin noo nin ka dar nin kordhi magaalada gacdoon ana jitirin aan hay barakaa isku an yaale an ana dabkaasan hay qofna nin ka baasan nin kordhi lambalo to xaaladda bani'aadannimo ee ka jirta agagaarka degmada Qansax dheere ayaa tusaale u ah siday u daaran tahay saameynta abaarta dalka waxaa soo food saartay xaalad macluul ah oo ay ugu wacan tahay roob yarida qiimaha cuntada oo cirka isku shareeray iyo dhaqaale yaraan waxaana mashruuci iyo gargaarkii ugu badnaa uguna horeeyay gaarsiiyay maamulka hay'adda Maardo